the goal card. Ayoub! Yes! Benader! Oh, champions! gobolka banaadir ayaa gool kulad 3 iyo ebar ku hantiday tartanka maamul goboleedada kadib markii ciyaarta kama dambeystay ee galmudug ay daqiiqadii loogu talgalay ku soo dhamaatay barbar dhac 2-2 martii galiyeyaasha ee labada gool waxa uu kala dhaliyay ciyaaryahan nageeyay halka galmudug ay u kala dhaliyeen xidigaha saalax iyo muxiidiin markii 90 daqiiqo ay daqiiqadaha dheeriga ee ciyaarta lagu daray ay ku kala bixi waayeen 2-2 waxa la isla soo gaaray qaybta gool kuladka ama rikoodaha ciyaartoyga gobolka galmudug oo tuurashada bilaabay ayaa laga qabtay 3 jeer ay rikoodaha laaganayeen ama ba gool kulag ay laaganayeen waxa laadaya saraqawi saraqawi saif saif horan arad wadna walaysa waa tan kuwa waa weyn kuwa laga qabtaa laaxiinta waa laga qabtaa harad galabtiisii wayaan harad galabtiisii wayaan halka dhigooda gobolka banaadir ay 3 ba wada dhaliyeen waa markii labaad ee gool kulad lagu qaado koobka Jubaland oo ku guuleystay sanadkii labaad ee la qabtay ayaa gool kulad ama rikoorayaal kaga badisay xulka maamul goboleedada Puntland. Puntland ee dhankeeda ah maamulkii ugu horeeyay ee ku guuleystay koobka maamulada iyo gobolka Banaadir kaas oo sanadkii koowaad laga hirgeliyay 2016 ee wada ciyaaray ciyaarta finalka 2020 ayaa isku arkay group A waxayna ahaayeen xulalkii ugu badnaa ee goolasha loo duwan galay tartanka sida weyn indhaha loogu hayay waxaa waaqaya dadkii ugu dambeeyay inay noqonayaan hadduuna isagoolkan ayuu yes Benader oh champions Benader waa cup champions ka sanadka hambalyo Benader Maxamed Somali Star TV.